بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. واحد فرحسنا هاي ما أنتين صور استأجوا مظل لوردين هاي مظح يو أن يرفع بدن. واحد هاي السلام يا دمان أن يرتجوب تا كسرتك وحها كقريب من دونا ترتن كمهر يارك سومالي لان. سيدوك الله واحد السلام يا مظح ذي نهر فريا وبور يا وسير أن يرتا يا عيارا. أرتو واحد لو فرحة in dhalinyarti maanta ay dhalinyarti kubadda ciyaari jirtay ay ciyaartooyada ahaa awal hore may helin fursadan ay imika ay haystaan dhalinyarta imika waxa wax badan naga caawiyeen warbaahintii dhalinyartii modelka u ahaa kubadda cagta waxaan qaadi karnaa had iyo jeer tv-yada ka daawanaynaa xaggan ka daawan jirnay awal ciyaaraha caalamiga ee kale hadda waxaan daawan karnaa ciyaartooyadeena iyo kubadda cagta ee horyaalka ku socda ee waddankeena taas marka laga yimaado siduu inoo sheegay guddoomiyaha xiriirku waxaanu muddo imika 4 sano ah aanu annagoo jaamacadda ku jirnaa aanu aragnay in loo baahan yahay system ama database lagu diiwaangeliyo dhammaan tiimamka ka jira waddanka hore maanu helin fursadan ah dexriirna u shaqeeyo oo ama fursadan kale ah in dexriirkii imika horumar ku wado maanu helin arrinkaas inaan reer laascaanooda oon xaggan uga mahadnaqay oo mahdi la idhaahdo jaamacadda wada dhigan jirnay ayaanu hawsha wada wadnay inankii imika uu naga maqan yahay dhalinyarti kale xaggan nala joogta cabdiraxmaan maxamed sheekh yuunis cadnaan bila jaamac iyo xasan ilaal hawshan waxaan doonaynay in system aanu soo bandhigno ah yacnihii ka caawinaya xidhiidhka iyo kubadda cagta somalilanba wax weyn u taraya iyo wasaaraddaba iyo wasaaradda dhalinyarta ciyaaraha systemkan wuxuu qabanayaa hawshii ahayd yacnihii diiwaangelinta kooxaha diiwaangelinta ciyaartooyda oo markii hore laga yaabo contract ciyaartooyga laga saxeexo inuu lumi jiray ama hadee aan tixraac aanu lahaynin hadda systemkan featureskiisa waxaa ka mid ah inuu inoo qabanayo yacnihii website uu xidhiir ku leeyahay websitekaasi waxaa lagala socon karayaa newska ama waxyaabaha ugu dambeeya ciyaaraha kolba soo kordha waxa sidoo kale lagala socon karayaa awal dhalinyartu way taqaanaayo marka ciyaaraha kubadda cagta caalamigaa la doonaya in la ogaado ciyaarta maanta soo dhacaysa live score baa la galaa hadda websitekeenu wuxuu leeyahay live scorekii oo waxaad ogaan karaysaa ciyaarta soo socota ee maanta dhacaysa ee horyaalka weliba 3 heerba heer 1 iyo 2 iyo 3 baad ogaan kartaa sidoo kale